kusoo dhawaada warka telefishinka iyo raadiyaha dawladda Puntland. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal qodobada wararkan idin hayna waxa kamida gudoomiye ku xigeenka koobaad ee golaha wakiilada Puntland oo ku sugan dalka Saudiiga ayaa hambalyo u diray madaxweynaha la doortay ee Jubaland Ahmed Maxamed Islaan Ahmed Madobe. Mas'uuliyiin ka tirsan dawladda Puntland oo ku sugan degmada Baran ayaa soo dhaweeyay cutubyadii ugu dambeeyay ciidanka maamulka Soomaaliland ugu magacaawnaa gobolka Sanaag iyo gaadiidkoodii dagaal oo ku soo biiray ciidamada difaaca Puntland. Magaalada Baran ee gobolka Sanaag waxaa lagu qabtay bannaanbax lagu taageerayay go'aanka ciidamadaasi ay kaga soo goosteen maamulka Soomaaliland kuna doorteen inay ku soo biiraan dawladda Puntland. Madaxda hay'adda wadooyinka Puntland ee PHA-na waxay kormeer shaqo ku tageen meelo ay ciidi ka xirtay wadada wadaagsan ee isku xirta magaalooyinka waaweyn ee gobolka Mudug. Marka la kulan wacan daawadayaal, magacaygu waa Cabdisaaq Xasan Faarax. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan goor dhow, hase ahaatee qadar xayaysiisa. Gugo noo soo curtiyay hilaa oogalala ciyadii bulshada wowgu rabiye gadaa waxaa noola siman ogow waa Golden Star oo agabka aad goobaysaani isagu gudihiisa yaal. Yaa salaam Golden Mall waxa aad ka helaysaa moobeelada noocyadooda kala duwan sida iPhone, Samsung Galaxy, qasaaladaha, shaashadaha TV-ga, qaboojiyeyaasha, tag iyo chip. Golden Mall qaybta supermarket-ka waxaad ka helaysaa shopping-ka noocyadiisa kala duwan sida kareemada, saliidaha, tinta, shampooyinka. Golden Mall waxa uu ku yaalaa magaalada Boosaaso kasoo horjeedka Hotel Chuba. Golden Star Mall qaybteeda labaad waxa ay ku taalaa magaalada Gaalkacyo, afaafka hore iskuulka Yamayska. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer, Golden Star Mall, kala xiriir ciwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda. Marka la kulanti wanaagsan daawadayaal, haatanna ku soo dhawaada warkii dunida ee Puntland TV oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay gudoomiye ku xigeenka koobaad ee golaha wakiilada dawladda Puntland, Abukaata Cabdicasiis Cabdullaahi Cismaan oo ku sugan dalka Sacuudi Carabiya ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee loo doortay Jubaland Ahmed Maxamed Islaan Ahmed Madobe, sida warbixintan inoogu faahfaahinayo Yaxye Nuur Muumin. 22-kii bishan ayay ahayd markii magaalada Kismaayo ee xarunta Jubaland ay ka dhacday doorashada madaxtinimo ee Jubaland oo mar kale dib loogu doortay Ahmed Maxamed Islaan Ahmed Madobe, waxaana goobjoog ahaa mas-uuliyiin kala duwan kuwaasoo ka socday dowlad goboleedyada ka jira dalka iyo xildhibaanada labada aqal ee dowladda dhexe ee dalka. Gudoomiye ku xigeenka koobaad ee golaha wakiilada Puntland, Abukaata Cabdicasiis Cabdullaahi Cismaan oo ku sugan magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa hambalyo u diray shacabka reer Jubaland iyo madaxweynahooda, waxaana uu kula dardaarmay inay shaqeeyaan nabadda. Bismillaah alxamdulillaah, waxaan rabaa inaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga diro madaxweynaha dib loo doortay markii labaad baarlamaanka labaad ee Jubaland ay doorteen Ahmed Maxamed Islaan. Waxaan leeyahay madaxweynaha teeramka soo socda lagu doortay, hawlo badan baa ka hor yaalla, shaqo badan baa kuu taalla. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaaga rajaynayaa inuu shaqadaas ulasa kuu taallo oo lagu idmaday Rabbi inuu kuu fududeeyo. Waxaan kaleeto oo rabaa halkan inaan runtii ka caddeeyo dowlad goboleedyada ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, xaq waxay u leeyihiin shuruucda iyaga u degsan iyo hababkooda doorasho inay isku maamulaan. Uma lahan xaq in la caburiyo oo ay dowladda dhexe culays ku saarto oo runtii khilaafaad laga dhex sameeyo dowlad goboleedyada. Waxaan kaleeto oo rabaa inaan u soo jeediyo reer Jubaland cidda siyaasadda isku haysa inay tixgeliyaan shacabka Jubaland oo dhibaatooyin badan qaba, cadow ku hareeraysan yahay, oo u baahan in laga shaqeeyo nabadgelyadooda iyo horumarkooda, inay u taraasulaan waxyaabaha khilaafaadka ay jiraan in wadahadal lagu dhameeyo. Yaxye Nuur Muumin, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Qardho. Magaalada Baran ee gobolka Sanaagna mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland oo ka mid yahay gudoomiyaha gobolka Sanaag, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland iyo afhayeenka madaxtooyada Puntland ayaa soo dhaweeyay saraakiil ciidan oo hoggaaminaya cutubyo ciidana iyo weliba saanadooda military, waana ciidankii ugu dambeeyey ee maamulka Soomaaliland ugu magacaawnaa gobolka Sanaag oo ku soo biiray dowladda Puntland. Warbixinta warka waxaa magaalada Baran ka soo diray Xasan Aadan Dhagayare. ciidamadan oo aha guutadii 117-aad ee maamulka Soomaaliland ugu magacaawnaa gobolka Sanaag, kuwaasoo fadhiisinkoodu ahaa duleedka galbeed ee degmada Baran, ayaa subaxnimadii hore ee saaka waxay ku soo biireen ciidamada difaaca dowladda Puntland.
ciidamadan oo ku qalabaysan gaadiid dagaal iyo saanad military ayaa xaflad kooban oo lagu qabtay xirada ciidamadaasi ay ku leeyihiin duuleedka galbeed ee Baran oo lagu soo dhaweeyay ciidamadaasi ayaa waxa ka qayb galay xildhibaan Cali Dahar xildhibaan Cabdiraxmaan Doore afayeenka madaxtooyada dawladda Puntland Jaamac Yuusuf Jaamac Dabarani gudoomiyaha gobolka Sanaag Cali Xuseen Soomaali saraakiisha lamaha amniga iyo marti sharaf kale Yasiin Cismaan Saalax oo loo yaqaan Guray oo ciidamadan hoggaaminayay ayaa waxa uu ka warbixiyay sababaha ay Soomaaliland uga soo goosteen uuna soo biireen ciidamada difaaca dawladda Puntland aniga oo ah daashaanil dhexe Yasiin Cismaan Saalax kuna sugan gobolka Baran halkan waad aragtaan waxa ku sugan ciidankii aan masuulka ka ahaa oo ka tirsanaa ciidanka Soomaaliland guutada 117aad oo halkaa ku rageysan xeradoodii waxaan sharaf tale oo heer qaran iyo heer gobol bay isugu jirtaa waxaan leeyahay soo dhawaada fal iyo tafadal ciidankiina waa kan saaka waxa ku wareegeen Puntland calankan waa laga taagi doonaa astaamahaas iyo astaamaha aan diyaar kugu nahay annagoon cidna wax ka sheegan cidna aanan aflagaadeynin siisabka aan u joognay Soomaaliland markaan aragnay ninka leeyahay caara wuxuu ka cararay baa la yiri wuxuu yiraahdaa cadaalad darran ka cararay cadaalad darrada jirta iyo duruufo kale oo deegaanka ay ka jiraa awgiis ayaan ugu hiloonay inaan Puntland kan mid noqono difaaca dalka iyo qarankaba aanu daacad u ahan mas'uuliyiinta ka qayb galay soo dhaweynta loo sameeyay ciidamadan oo goobta ka hadlay ayaa ciidamadan iyo saraakiisha hoggaaminaysayba waxay ku ammaaneen sida ay Puntland ugu soo biireen waxaanay sidoo kale fariin u direen maamulka Hargeysa Yasiin Cismaan Saalax taariikhdiisu waxa weeye waa dadkii difaaca dalka u soo dhaawacmay wuxuu ku waayay aabihii difaaca dalka wuxuu ku waayay walaalkii isagaa laba jeer u dhaawacmay difaaca dalka intaasoo jaranjaro ah ayay u soo mareen difaaca dalka isaga iyo ciidankiisu maantana waxa ay garteen wixii waajibku ahaa adoo aan shuruud lahayn oo condition lahayn oo waxba aanay ku xidhan ayay waxay garteen wixii ay dantu tahay Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar in badan baanu fungor lahayn fungortii waa la arkay oo saaka waa tolanay waa tolanay waxaan u sheegaynaa Soomaaliland inaan dhulkayaga waxba wool dhulkayaga Soomaaliland inaan waxba wool ay ku xisaabtamaan oo arkaan oo ay gasho weey Soomaaliland waxaan leeyahay hambaliyo waxaan leeyahay soo dhawaada saraakiil xigeen iyo askarba insha Allah xaflad tan ka ballaaran yeyno qaban doona calanka aynu sureynaa maanta waynu soo hambalyeynaynaa waa soo dhaweynaynaa Soomaaliland ciidankii ugu dambeeyo ka wareegay waka Soomaaliland dadka ma lahayn dalkana ma lahayn waa ka dadkii iyo dadkii way israacay meesha ay ahaayeen iyo natiijadoodina way garteen waxaan u maleynayaa cidda markaa u hanqaltaagaysa ee isla wax kale iyo been u sheegi doonta iyana waa garan doonaan cidda u hanqaltaagaysa ee been wax kaga doonaysana Ilaahay haydi garasiyaal u leena waxaan leeyahay soo dhawaada waxaan leeyahay waa idinka mahadcelinaynaa waxaan leeyahay waxa la kulmeysaan dadkiini iyo dawladdiini oo idinku faraxda idin abaal guda aniga oo ku hadlaya magaca madaxweynaha dawladda Puntland mudane Siciid Cabdullaahi Dani waxaan idigu hambalyeynayaa inaad maanta go'aansateen go'aan taariikhi ah oo dadka iyo dulka deegaanka gobolka iyo kan Puntland iyo kan Soomaaliyeed ba saameyn weyn ku leh oo umidan lana mid ah in aad diideen in ay Soomaali kala goodo oo aad ku soo laabateen dadkiini iyo deegaanadii aad waxba dhisateen ee dawladda Puntland waxaan ku faraxsanahay inaad soo digarogteen xilli aad ay dawladdu number 1 ka dhigatay arrimaha ciidamada oo ay helayaan wax kasta oo ku saabsan ciidamada in aad xoog loo saaro ciidamadana ay yihiinba qodobka koowaad ee tayeynta
iyo tirakoobka iyo dhameystirka iyo dibahabeynta ciidamada oo madaxweynaha mar walba u ah kan koowaad kan koowaad kan koowaad maadaama amnigu yahay waxa koowaad yasiin cismaan xeradan aynu maanta joognay guutada 117aad waxa uu gacanta ku hayay muddo la siman 20 sanadood maantana waxa uu gartay oo maalin jimca ah inuu totally ka soo baxo maamulkii gacan ku reemiska ah ee diidana midnimada ummada Soomaaliyeed waxaan u gartay inuu u soo hiloobo maamulkiisi iyo dadkiisi isagoo ka imanaya maamulkii akhyaaliga ku dhisnaa waxaan ugu hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaad ciidamada iyo sarkaalkaba garashada ay garteen inay u soo digarigtaan dadkoodi iyo dawladoodiiba arintan maanta in hor taala waa taariikh soo yaala oo awoowayaasheen aynu ka hidaysanayno weey taariikhda waa la socotaan dalkeena marna ma dhicin in cid kale ay haweysato inay nagu xukunto ingiriis oo ahaa isticmaalka aan qoraxdu ka dhici jirin meelaha uu xukumo waad ogtihiin markuu gobolada waqooyi yimi meel kastaba dhulka cagtu soo dhigay laakiin awoowayaasheen iyo hoggaamiyayaasheenni waxay diideen dhulka inay wax kula saxiixdaan tii uun baad ka markaanti kacdeen tii uun baadna hiigsanayseen oo hidaysanayseen wixii aad leedihiin oo xuquuq iyo wixii abaalgudana cidna la weydiin maayo waa wax banaanka idin yaala weeye waa wax laga shaqeeyey waa wax diyaarsan waa wax ku xisaabtamaysaan xasan cismaan aad xasanigara tv ga idaacadda dowladda puntland baran isla magaalada baran ee gobolka sanaagna waxaa ka dhacay banaanbax shacabka ku nool baran ay ku taageerayeen go'aanka ciidankaasi ay ku go'aansadeen inay ka soo baxaan maamulka Hargeysa isla markaasna taageeraan kana qayb noqdaan dowladda Puntland iyo ciidamada difaaca Puntland ee ku sugan gobolkaasi xasan cismaan aadan dhagayay ayaa warbixinta markala ka soo diray magaalada baran isla baxan oo ka dhacay magaalada baran iyo xarunta gobolka sanaag ayaa waxaa lagu taageerayay taliyihii ciidamada gobolka sanaag imaamulka Hargeysa oo saaka ciidamo iyo gaadiid dagaal uu hoggaaminayo ay ku soo biireen ciidamada difaaca dowladda Puntland sidoo kale waxaa isla soo baxan lagu taageerayay taliyihii ciidamada badda ee maamulka Somaliland ee xeebaha gobolka sanaag kaas oo isna saaka ku soo biiray ciidamada difaaca dowladda Puntland isla baxan ayaa shacabka degmada baran waxaa kala qayb galay afhayeenka madaxtooyada dowladda Puntland xildhibaano ka socday golaha wakiilada dowladda Puntland gudoomiyaha gobolka sanaag taliyaasha ciidamada daraawiishta iyo booliska iyo mas-uuliyiin kale sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda Puntland ee saaka ka qayb galay soo baxan iyo ciidamada dowladda Puntland ayaa subaxnimadii hore saaka waxay la wareegeen guriga degmada ee maamulka Hargeysa ay ku lahaayeen degmada Baran waxaana halkaas laga dejiyay calanka maamulka Jeeganta iyadoo la saaray calanka dowladda Puntland isoo baxa kadib ayaa waxa bulshada isugu soo baxday sharciyada degmada Baran waxaa kala hadlay taliyaasha ka soo goostay maamulka Somaliland kuwaas oo ku soo biiray ciidamada dowladda Puntland gudoomiyaha gobolka Sanaag iyo xildhibaano ka socday golaha wakiilada dowladda Puntland kuwaas oo ka qayb galay soo baxan anigu waxaan ahay taliyihii degmada la isqoray oo ciidanka ilaalada xeebaha maantana waxa weeye waad aragtaan waa ka wareegnay annaga iyo ciidankii militariga oo 117 waxa weeye isku mowqaf baanu nahay dalka iyo dalkayaga iyo dadkayaga haa baanu waxaanu diyaar u nahay inaanu daafacno Soomaali ha noolaato Soomaali ha noolaato Puntland ha noolaato Warsangir ha noolaado Cawgood ha dhaco dalka waa la difaacanayaa daanu qayb qayb sanayn maanta waxaanu nahay mid waxaanu nahay unit dalkayaanu difaacanaynaa diinteedaanu daacad u nahay waxaana waanan indhaha ka laaban doonin ciddii naga maqana ha nagu dayato waxyaaba yaryarba iska jirjiro qalooca lahayn oo toosiyo cadowgeenna allaha qabto Puntland ha guulaysato Soomaaliya ha guulaysato cadowgeennu ha dhaco waxa weeye midnimada wax lagu noqdaa qalbiga saalaxa wax lagu noqdaa isku xidhnaanshaha iyo dadweynaha wax lagu noqdaa waxaan baaq u dirayaa cid kasta oo deegaanka Warsangeli
سهم قرينا إسلام ديب كودا عنو فاير ديب لغدو واو صادي ماني واو ديبانينا ودفاعانينا نكي دالكي سيدتكي سقرانا يا إيا ديب تصوم ارتي تمان تكتيرا نكا كوري ما دائنك ماها قري عثمان صالح ياسين عثمان صالح آدي آدي آد ما نشود وينينا محمد عسى وشود وينينا تليها حيبها وحن شود وينينا حلبنا ذا بدل أنا ماشي فديا وحن شود وينينا سراكيشي هراء هذا قدين عيق تاجن دولة النوج ما هرين عمر عشور لكن هذا روح مودة بعشرين يسوع عقدي كان يسوع ديارات بين صارين إين عنكرنا إينه إين ديارات عقدي كتو يوم كرس قالي وطن مير سخاعي الرحيم ددوينها فرح سن دوشا اسكمرايا عن نيادودا ايو درانكودا كانترولي كارين واحن لينا هايوا مهد سنتين حفلة دي وينايد وينو هرسانايد ساكا الله سوك وينو هرسانتاي حفلة دي وينايد ان شاء الله انقا شيغينا مدحبا انو ايمانيسا موضو مدانتين سو مدامدين سو اسكوبين هالكان سو سيدا عينا كاسكو دحكا لسو ودح جرتان مسا والدي قد حجرا وايه الله اكبر وايه هي وايه هي منيمو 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 بونتلاند بونتلاند صوماليا صوماليا وايه هي حمبليه السلام وحي ديغه ودا مدخوينها دوله بونتلاند مدن سعيد عبد الله الدني او هلكان هولها او ايمي كميت هي وحان بوغادينينا عيدمدا عيدمدا ويس سو ارغناي waxaan rabnaa shacabka inaan sida gaarka u leedahay xafladda ugu siino idinkana way diga mahad celinayna garab istaagana garab istaagteen waa u jeednaa dareenkiina waxaanu soo qabanay hawsha ku faraxdeen oo muddo laga shaqeynayay waxaanu qabanaynaa xaflad weyn oo ballaaran halkii aad ogeydeen oo calankii suraa Soomaali kale goynayay calankii Puntland baa suran ciidankiina ciidan Puntland weeye waxaanu idin soo maray magaalada oo soo dhex maray inaanu idin tusno saddex galka guusha dhalatay iyo waxa isbeddelka muuqday masha Allah xaflad baa la qabanaya doorkiina leedahay laakiin maanta waxa weeye calanka aanu sugeynay samada oo ka xidigaha mid la siiyo maalinta Cabdullaahi Suusaayiri sidoo yahay eegna sarayo manuxdaabe kanasiifka nasar insha Allah saaso roo ballana waayo Xasan Cismaan aad xasan digire TV ee dadka dowladda Puntland Brown Elias Aadan oo ahaa abaha dhalay Aisha Elias Aadan oo ahayd gabar 12 sano jir ahayd taasi oo dil kufsi iyo afduub lagu geystay galkacyo horaantii sanadkan ayaa waxa uu dawladda Puntland iyo shacabka gaar ahaan hay'adaha garsoorka Puntland uga mahadceliyay sida ay cadaaladda ugu sameeyeen dadkii falkaasi u geystay gabadhiisa iyadoo shalay maxkamadda sare ee Puntland ay dil toogasho ku xukuntay saddex nin oo kiiskaasi ku cadaaday warbixinta waxay noo faahfaahinaysaa wariyaha Suwees Gaayte shalay ayay maxkamadda sare ee dawladda Puntland go'aan ka dambeeyay ka gaartay kiiska Aasho Ilyas Aadan oo ahayd gabar yar oo 12 sano jir ah oo horaantii sanadkan magaalada Gaalkacyo loogu geystay afduub kufsi iyo dil kiiskan oo soo maray marxalado kala duwan oo kala ah maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal maxkamadda racfaanka gobolka Nugaal iyo maxkamadda sare ayay dhamaan maxkamaduhu dil toogasho ku xukumeen saddexdii nin ee kiisku ku cadaaday aabaha dhalay Aasho Ilyas Aadan ayaa mar walba la socday marxaladaha kiiska gabadhiisa ayaa ka hadlay dareenkiisa ku aadan xukunka maxkamadaha xukunkii waxaan u arkaa si cadaalada u dhacay Aasho Ilyasna cadaalada heshay Ilyas Aadan oo ah aabaha dhalay marxuumad Aasho oo la hadlay warbaahinta dawladda Puntland ayaa u mahadceliyay dawladda Puntland iyo shacabkeeda sida ay cadaaladda ugu raadiyeen gabadhiisa waxaan mahadcelinayaa ciin ballaaran oo gudbinaya saddexda dalab baahda warbaahinta iyo shacabka Soomaaliyeed wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay cadaaladda ay heshay Aasho ayna tahay mid ay ku waana qaadan karaan cid walba oo isku dayda falalka guracan ee kufsiga kufsiga waxaan ka oranayaa inaan gurgurtan laga gelin xukunka dhamaadkiisana dhamaadkii kufsiga u yahay Suweeska Cayte warbaahinta dawladda Garoowe
warkii dunida ee Puntland TV ayaa la socotaan daawadayaal ee madaxda hay'adda wadooyinka Puntland ee PHJ oo ay weheliyaan maamulka degmada Jariiban ayaa kormeer shaqo ku tagay meelo ay ciidii ka goysay wadada wadaagsiin oo isku xirta inta badan magaalooyinka waaweyn ee gobolka Mudug. Warbixinta warka waxay noo diyaariyay Sharmaaka Cabdul Qadir Jaamac. iyadoo wadada isku xirta garaad guldogob iyo galkacay ee loo yaqaan wadaagsin oo hab isku tashiga ay u wada dhisanayaan shacabka iyo dawladda Puntland ayaa waxaa qayb ka mid ah wadadaasi hakad galiye ciid bacaada oo ay keentay dabaysha xagaaga arintan kama qayb qaadan kaliya hakad gelinta dhismaha wadada ee waxay kale abuurtay in gawaarida xamuulka ee deegaanka garaad u wada bagaashka iyo raashinka ay ka soo wareegaan masaafad dhan 100 km halka ay awl u socon jireen gaadiidka meesha ay ka xiran tahay wadada iyo deegaanka garaad 5 km oo kaliya goobta uu ku soo rogmaday ciidda bacaadka ayaa waxaa gaaray wafdi uu hoggaaminayo gudoomiyaha ku xigeenka hay'adda wadooyinka Puntland ee PHA maamulka degmada Jariiban iyo injineero duqa degmada Jariiban Maxamuud Maxamed Maxamuud Muufo Cabdi Saciid Cali Suuryaan oo ka mid ah xilmaanada golaha deegaanka Jariiban ayaa waxay ka warbixiyeen ciidan bacaadka ah ee kala xirtay wadada waxayna shacabka iyo dawladda u dirtay baaq ay ku sheegeen gargaarka degdega ah waxaad ogtihiin in wad Jariiban ay kala xirantahay iyo beesheeda lama huraanka garaad waxa hadaanu taaganahay waa bacaadkii degmada beesha garaad waa go'doon maanta wax gaadiid oo gudbi kara iyo wax raashin oo loo goyn kara iyo wax sabalaayo gaari kara ma leh xaaladdaas waa qayladaan waa gurmad caalamiga ah bay u baahan tahay horey waxa uu soo xirmay deegaamo waaweyn oo badda ahaa oo lafdhabar ahaa oo kaluumaysatada iyo deegaamada ugu waaweyna sida Kulub iyo Dhanawa waa soo xirmeen waa dhamaan waa laga guuray dhowr sano hadda laga maqan yahay dadkeedii waxay jiraa carra waa kala yaaceen wax garaacad soo galay wax baadiyaha u baxay wax koofur galay qof waliba markii meesha masaaibtu ku habsatay waxaan dawladda ka codsanaynaa hay'adaha caalamiga aan ka codsanaynaa ilaahay baa deeq bixiya laakiin meeshaan si gurmad ah lagu soo gaaro oo la badbaadiyo waxaan hadda kale oo calqalad u walto waxa weeye waxay ahayd wadadii in la dayactiro oo la kordhiyo oo wixii hadda waxaan ugu soo kordhay maalin walba waxa imaanaya siboyinkaas iska socda in wadadii ay kala go'day oo bacadkan u xiray bacadkan waxa weeye waa bacad socda dhulkii oo dhan iyo dhulkii deegaanka ah oo dhan buu ku soo habsaday wadadina uu ku soo habsaday haddii aan marka wax laga qaban oo la joojin maaha wadada kaliya wadanka oo dhan buu aafeynaya waxa weeye marka cid kasto arintaas wax ka qaban karo ay qusayso haday tahay wasaaradda deegaanka haday tahay dawladda Puntland haday tahay hay'adda hadda halkan la joogta oo maartu wadooyinka haday tahay shacabka ama dibadda jiro ama gudaha jooga shacab weynaha deegaanka u dhashay dhamaan waxaan rajaynaynaa inaan iska sida walba tashiga isugu tashanaynaa inaan isugu tashan doono inaan maaragtay ku guuleysanayno insha Allahu Kariim cid walba waxaan rabnaa meesha kaga aadan inay ka qaadato hadii Rabbi idmo gudoomiye ku xigeenka hay'adda wadooyinka Puntland ee PHA aan ku simaha gudoomiyaha hay'adda Adirsaaq Maxamed Xayir ayaa sheegay in wadadan bacaadka xirta ay xal u baahan tahay si uu u furmo isu socodka gaadiidka iyo shacabka waxaan hadda taaganahay inta u dhaxaysa garaacada Jariiban ee gabadhaale magaceeda la yiraahdo dhinaca garaacad baa wadada laga soo kaxeeyay duruuf jira oo ciidii oo ka fogeyd meeshii oo awl ay maraysay hadda waxaan noo muuqatay inay caqabad kale jirto oo shaqadii ay istaagtay hadda waxay u soo jirtaa wado 4 km kaliya hadii ay halkan timaado shaqadu ma sii socon karto ilaa xal loo helo bacaadkan aad u jeedaan oo wadadii gabi ahaanba xiray oo ii muuqata hay'adu walba waxay ku shaqeynaysay duruufahaas iyo meelo adag intaba mar walba inaan xal helo oo wadada si dad kale isugu furi lahaa aan ka shaqeyno waa qodobka koowaad muhiim bayna noo tahay laakiin waxaan rabaa inaan fursadan ka faa'iideysanayo inaan riin u diro cid kasta oo hay'adda iyo dawladda iyo dadka deegaankaba kala shaqeyn karta sidii bacaadkan xal loogu heli lahaa gaar ahaan wasaaradda deegaanka bacaadkan xaaladii la soo maray oo abaarta iyo nabaad guurka baa sabab u ah in haddana xal loo helo waa muhiim sababtoo ah wadadii asbuuc ka hor furmayd hadda buur baa ka samaysantay maanta haddii inta la xaqana bari sidaas oo kale tagu imaanaya
xal kasta oo la sameeyo oo wadada dhinac laga mariyo iyo ciid la qaadana xal u noqon mayso. Marka si caqabada looga gudbo, waxaan halkan fariin uga dirayaa cid kasta oo wax ka qaban karta. Shabakad Qadir Jaamac, warbaahinta dawladda Puntland, Garoowe. Magaalada Garoowana wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyeynta dawladda Puntland ayaa ku soo gabagabeysay barnaamij kor loogu qaadayay fahamka bulshada Puntland ee ku aadan nidaamka federaalka ee Soomaaliya ay qaadatay. Warbixinta warkaan waxay noo diyaariyay wariyaheena Maxamed Saciid Qoslaay. Tababarkan oo bulshada muddo 4 cisho uga soconayay caasimadda Puntland ee Garoowe ayaa dadkii ka soo qayb galay waxaa ka mid ahaa odayaal dhaqameed, ururada haweenka, ururada bulshada rayidka, masuuliyiinka kala socday, qaar ka mid ah hay'adaha dawladda Puntland. Qaar ka mid ah bulshadii kala duwanayd ee kulankan muddada 4 cisho ah qaybta ka ahayd ayaa gabagabadii barnaamijkaasi sheegtay inay fahan xoogan ka qaateen qaabka federalismka ee Soomaaliya iyagoo qaarkoodna ay wasaaradda talooyin u soo jeediyeen. Barnaamijkan halka lagu soo qaaday federaalka federaalka inagu waxaanu ka haysanay picture ama wax leeyahay theory laakiin maanta waa hoos baa loo soo daadagay waxaanu aragnay practical markuu qofku waxa fikrad ka haysto iyo markuu practical sidii loogu shaqeynayo operationku aad bay u kala duwan yihiin marka waxa la inooga baahiyay sida inuu inagu u fahamnay inagu inuu hoos u saado daadajino oo mujtamaacayno inuu gaarsiino ka faa'iideystay aad waxaan uga faa'iideystay maaragtay casharada waxaan kaloo ka faa'iideystay dadka badan ee meesha isugu yimid oo dareenkooda runtii bartay iyo meelaha federaalka ka taagan yihiin iyo wacnaha aragtida ay ka hayaan iyo dareenka iyo walwalka ay qabaan fikradaha kala duwan oo la qabaan runtii aad baan uga faa'iideystay laakiin meesha kaliya ee dadka dhan laga gaarsiin karo oo warbaahinta loo mariyo dhan looga soo qabto in dowlad la qabto kala duwan in barnaamijyo u gaara xataa idaacadaha iyo telefishinada laga soo daayo taasna waa talaha wasaaradda siinaya waynu ku tala jiraan insha allah bilowga karim waxaan rajaynaynaa marka fahamka wacyigeena dhinaca federaalka bulshadan kor soo kaco sababtoo ah haddana waxyaabaha aynu halkan aan ku barannay oo bulshadan ku rarsantay waxa ka mid a bal nooca modelka federalismka ee soomaaliya qaata waa kee su-aal aad laisu weydiinaya bay ahayd agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda ahna si hayaha xilka agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyeynta dowladda Puntland Yuusuf Axmed Maxamuud oo si rasmi ah tababarkan u soo xiray ayaa sheegay in wasaaraddu ay sii ballaarin doonto barnaamijyada wacyigelinta federalismka ee loo soo gudbinayo bulshada reer Puntland. iyo ka soo qaybgalka ka soo qayb gasheen iyo meelihii fogaa ka timaadeen runtii waxaana rajaynayaa inaad kula noqon doontaan casharadii halkan aad ka barateen waxaan halkan uga mahadcelinayaa sidoo kale tiimkii soo qabanqaabiyey ee wasaaradda arrimaha gudaha qaybta waaxda federalismka iyo tiimkii soo gudbinaya casharadii quruxda badnaa shamso iyo doctor sulub iyo cabdifitaax iyona sidoo kale aad baan uga mahadcelinayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka dimuqraadiyeynta waxa u qorshaysan inay wacyigelintaas sii wadi doonto gobolladii degmooyinka gaarsiin doonto iskuulaadka gaarsiin doonto insha allahu tacaala waa bilow wasaaraddu hadda ay bilowday taasna waxaan ku darayaa mas-uuliyiintii iga horreysay oo soo jeediyay hawshaas in la gaarsiiyo federalismka faa'iidada uu leeyahay oo Puntlandna la dhaho waa meelihii ugu horreeyey oo la qaatay federalismka. Maxamed Saciid Qoslaay, Puntland TV, Garoowe. Galad Cabdullaahi Cali Ciid oo ka mid ah ismada waaweyn ee Puntland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Baran ee gobolka Sanaag ayaa u hambalyeeyay madaxweynaha loo doortay Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Mudoobe kaasi oo lagu doortay doorasho ka dhacday 22-kii bishan magaalada Kismaayo. Xasan Cismaan Adandhaga Yare ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Baran. Garad Cabdullaahi Cali Ciid, afhayeenka ismada dhaqanka Puntland ayaa wuxuu dhambaal hambalyaa u diray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Islaan Madoobe kaasi oo maalinimadii shalay ahayd lagu doortay magaalada Kismaayo. Waxaa sidoo kale Garad Cabdullaahi Cali Ciid ugu baaqay mucaaradka ka soo horjeeda xukuumadda maamul goboleedka Jubbaland inay joojiyaan mucaaradda ay ku hayaan maamulkaasi. Halkan aan joogaa waa Baran, madaxda labaad oo Puntland waaye.
أروعنا جلال عبد الله على العيد وعندنا يا أبو هرين هنا نحن بليو مدحونا هتشوف اللان أحمد مدوب أنا استكما حناقه وكو حانا مالي ولا أحمد ورشد اللي ودورتي وهم بليين يا وانا سود وين يا دلال أنا وكفر مايو دلال هو كياد مش كوجوكتي هذا أنا وحيلت هاي إن خبرتك هو كرر المدة دي أتجوكتي وهوش أتقبل نسيت خبرتك هو كرر وحلا هاي هلا دلالو هم بليو قوليستو وتاسوا قدر قدر فكم حاجة وحوي عبد الرشيد محمد حدق خلنا ساحة وقرنا يا عبد الرشيد وقرنا يا طريق عبد مريسي من نيروبي واجي إلى هدر هذا حلبان تاينا وكوعي خلاف وحكحن أوتشنا بشرو وما بعنا مش هذا خلاف وحنقول ترى يا ونساحة تنزل سدا سام مع يوم موسكو أوتشنا وأرلا ذي أتكتب كنوه أنت أوي أنت عن ساكا خد البضاعة إذا عدى وضمين ترى جراد عبد الله علي عيد يا وحود أمبال همبليا أودري سراكيشي ملتريجا يبضى إمام الكسومالي لان قبل كسناج كواس ساكا كوسو بيري عيد مدى دفاع دورة بودلان وعن كدر يا دوري يا محمد عسى تلاوة أي قادن وسود وينيا وأنا كهم بليين وعلى ذي الشيء يا سيد محمد باقوي يسوح كدري تلك وايدك على الدولة ما دون نقطة وردلك إن إذنك على الدولة دون نقطة أنا كح يغنى وكد على نبت هذا إلى هذا يحب باهد إنه تاي وتاجر أنا يرجع أن أسكت فكرة النهاية وتاجر إنه وحنك كتسمى النووية وأنا إذا نبليين يا سود وهذا وما سنتين خير الله يسلم والله السلام عليكم حسن عثمان حسن غير تي في عدد دولة بدلان برن magalada boosaasana maamulka dawladda hoose ee magalada boosaaso ayaa daafuray tartan kubada cagta oo ay ka qayb galayaan 16 ka xaafadood ay ka kooban tahay boosaaso waxana loogu talagalay inuu qayb ka noqdo barnaamijyada isdhexgalka dhalinyarada ee ka socda magalada boosaaso sida warbixinta noogu soo diray wariyaha maxamed xirsi jabra albiitar waxa uu baaqayaa fortiyeer rubin ayaa u dhaliyay beeshoor ee kooxda munaasabadan oo ka qabsantay magaalada Boosaaso ayaa ahayd mid si rasmi ah loogu daafuray tartan kubada cagta oo loo qabanayo dhalinyarada 16 ka xaafadood ee magaalada Boosaaso waxana loogu talagalay in dhalinyarada isdhexgal loogu sameeyo tartankan kubada cagta ah oo ay qabsoomidiisa ay iska kaashanayaan dawladda hoose ee magaalada Boosaaso iyo shirkadda Samtel gudoomiyaha dhalinyarada iyo ciyaaraha magaalada Boosaaso oo ugu horeyn munaasabada ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyay muhiimadda ugu weyn ee laga leeyahay qabsoomidda tartanka kubada cagta 16 ka xaafadood ee magaalada Boosaaso. Aan u joognaa inaan daafurno koobka 16 ka xaafadood ee degmada Boosaaso. Koobkaas ahmiyadiisu ay tahay isdhexgalka xaafadaha magaalada Boosaaso. Koobkan oo qorshihiisa ama fikirkiisa uu lahaa mudane gudoomiyaha degmada Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaam ahamiyadu weyn ay ahayd maadaama aan muddo ay ka qabsadeen wax sports activity ee magaalada Boosaaso in xaafadaha magaalada Boosaaso koob loogu magacdaray oo ay dhalinyarada xaafadu isku dhexgalayaan isku baranayaan in loo qabto Maxamed Cabdullaahi Dhuubane oo ah madaxa hoggaanka ganacsiga ee shirkadda Somtel oo ah shirkadda iyadu qaybta ka qabsoomida tartankan taliyaha qaybta booliska gobolka Bari Xuseen Cali Maxamuud iyo gudoomiyaha degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaam ayaa la hadlay dhalinyarada loo qabanayo tartanka kubada cagta ee 16 ka xaafadood ee magaalada Boosaaso in shirkadda isgaarsiinta Somtel Puntland iyo sportiska iyo dhalinyarada meel kasta ay joogan rag iyo dumar inay is yihiin inay ka dhigan tahay Somtel iyo dhalinyaradu sida kaluunku biyaha ugu nool yahay in aanay Somtel ka maarmi karin dhalinyarada
sida u jeedaan oo aad markaati ka tihiin marka aad ku booqataan xafiisyadeeda iyo meelaha kalaba waxaad u jeedaan ama ka daalacataan cidda hoggaamisa oo ka shaqeysa inay tahay dhalinyaro sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa maamulka iyo mas-uuliyiinta maanta meeshan yimi inay koobkan daahfuraan sidoo kalena ay nagala qayb qaataan xafladdan boqolkiiba boqol waa u mahadcelinaynaa waxaana mar labaad iyo mar saddexaadba u rajaynaynaa naadiyada ciyaaraya inay ku ciyaaraan ama u ciyaaraan qaabkii lagu oqoon jiray kubadda boosaasood kubadda waa caddaan iyo madow waa la kala badinayaa wax xanaaqa ma jiro maalinta lagaa badiyo waa inaa u qirtaa ninka kaa badiyay inuu maalin maalmaha ka mida soo noqon doona adna aboorka ku hufi doonta insha allahu tacaala waxaan u rajaynayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha guul iyo khayr waxaan leeyahay shirkadda samtel waxaan u malaynayaa anigu waagaan intaan meesha joogay kolle qulubta dalka waa kasbanaysay dadka haddee maantay kasii daran tahay qofkuna hadduu wax qabto oo ummadda wuxuu ka qaadaya dib ugu celiyo ama dowlad ha noqdo ama bareefad ha noqde waa in la xuso qiimihiisana loo qiro dhalinyaray waxaan leeyahay samtel ha la qaato hana lagu hadlo xawaaraha internetka oo laga sheekeeyo hadda la daafurayana facebookyada iyo webletka way u badan tihiine haynu ku badato samtel farxad weyn bay noo tahay inaan maanta caawa halkan inu ku daahfurno koobka kubadda cagta ee isdhexgalka dhalinyarada sportiska ee xaafadaha magaalada boosaaso aad iyo aad baan u bogaadinayaa shaqada quruxda badan oo lasoo qabtay oo ay soo agaasimeen guddoonka sportiska gobolka bari shirkadda isgaarsiinta ee caalamiga ah ee somtel oo iyadu si hagar la'aanah barnaamijkan ka ah saaxiibka koowaad ee sportiska puntland iyo gobolka bari iyo boosaasaba waxaan kaloo si aada uga mahadcelinayaa mas-uuliyiinta degmada ee ugu horreeyaan xildhibaanada golaha deegaanka oo iyaguna la shaqaynayay in barnaamijkan iyo qorshaha kane noqdaan qorshe hirgala koobka kan uu inoo qabsoomo run ahaantii wax badan oo hadala ma rabo inaan halka ka yidhaahdo aad iyo aad baan u bogaadinayaa dhallinyarada waxaan u rajaynayaa koobkan inuu nabadgelyo ku bilowdo nabadgelyo ku dhammaado maxamed xirsi jabra raadiyaha iyo telefishinka dowladda puntland boosaaso qaybihii dambe ee warka dunida ayaynu daawadayaal ku sii dhownahay ee magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug ayaa lagu qabtay munaasabad ay ku qalinjabinayeen 30 arday oo kulliyadda caafimaadka ka baratay jaamacadda sayniska iyo tiknolojiyadda ee gaalkacyo sida uu inoogu soo warramayo wariyaheena gaalkacyo burhaan maxamed cabdi xafladda qalinjabinta ayaa waxaa ka soo qaybgalay guddoomiye ku-xigeenka gobolka mudug iskuduwaha wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale ardayda qalinjabinaysay waalidiin iyo marjaraf kala duwan waxaana ugu horeyn baa xafladani faahfaahin ka bixiyey iyo qaybaha ay ka kooban tahay brofesor cabdullaahi nursalaad oo ah guddoomiyaha jaamacadda sayniska iyo teknolojiyadda ee gaalkacyo xafladan waxaa loo qabanayaa ardada dhallinyarada iyo qurxaha badan oo halkaa fadhida oo muddo u soo dhabar adayga waxbarashada maantana qalin jabinaysoo doonaya inay goostaan mirihii ay abuurteen aan balyaynaya anoo fursadda ka faa'idaysanaya ardada qalin jabinaysa oo aan ugu hambalyaynayno fursadda maanta ay heleen oo ah inay inta caafimaadka bartaan ka qalinjabiyaan kuna soo biiraan suuqa shaqada iyo wax ka qabadka baahiyaha caafimaadka ee ka jira dalkeenna ka jira jaamacadda Boost waa idinku soo dhoweynaynaa kulligiin gaar ahaan ardada iyo waalidiinta sanadka dugsiyada sare ka baxday waxaan rajaynaynaa in badani waa noo timid waa is-rajistar gareeyeen laakiin xilligii ugu badnaayoo hadda la is-rajistar garayn lahaa waa 2 weeks oo bisha ka harsan waxaan rajaynaynaa in marka haddii alla idmo si fiican loo yimaado fursaddana laga faa'idaysto dhallinyaradan maanta qalinjabinaysaana hambalyadooda iyo inaad nala ogaataan inay dadkani diyaar u yihiin inay ummaddooda wax u qabtaan baan idiin casubno doctor raysa maymun faarax samatar oo ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadda iyo agaasimaha isbitaalka guud isla markaana ah dhiinka jaamacadda qaybteeda caafimaadka ayo doctor maxamed xuseen aadan ayaa iyaguna waxay ka sheekeeyeen muhiimadda jaamacaddan ay leedahay iyo ardayda tan soqoonta ay qaateen geeda caafimaadku waxay samaysay istaraatiijiyaal cusub oo horta ay la shaqeynayso jaamacadaha waddanka intooda hormuudka u ah si ay uga jawaabaan baahida waddankeenu qabo
وواحد على شقينا جامعة قال كاي يونيفرسيتي ومجال دين على كونفرنت كطال وعلى شقينا جامعة إيست أفريقيا بوساسو وعلى شقينا جامعة هرجيسة وعلى شقينا جامعة عمود بورما وعلى شقينا جامعة بنادر لذا جامعة الصومالي ذا وهم تهربوا كا جامعة تعين صروت كينا يو شن جامعة ذا بنان كشرة أو وطن كسويدن باوحي ودكو يستاجين كل يدور هذا عافماتكو إن لا أبو وراء استراتيجية عصب أو عافماتك بربوري ديب لوصو أساسي ما أنت وحالة أن هاي أرضي ذا همبلي يانوسو استاجني ماش إن أنا همبلي أن أرضي ذا قلن شبيني سه أرضي ذاس إن قلن شبي سنة ما أنت صدح الرموض بكتمي صدح ذا الرموض بكتمي ذو حوية وددالك أرضي ذا يدلقاتك والدك إيوه ده عندي ماذا معلنك صدح ذا صار لسكو دري أي أرضي وحبرتك صباحا وحد موقته إن صدح ذا صبا أنك عنتك وهي نمانتي أو أرضي ذا نوقة لنشبين إيساه أيهين كادرين تصوص عضا أي عافمات وحسوك رأي يقولون هالكاسي كهب ليك يبكر مدى مرشدي كصوحي شيء سوبر كونسول شديا سوغان مرشدوك لي هم بلوية كالدوان وحالكين كبه قادين يا أرضي ذي aan waqtiga soo wada qaadanay ee ardayda runtii meel walba ku sugan ee marka ardayda waxaan leeyahay walaalayaal waxaan haysanaa waqti runtii aan wax walba runtii aan ku soo koobi karno aan ku dadaali karno ee maamulka jaamacadda uga marcelina sida wanaagsan ee barnaamijka ama ee waxbarashada ee nagu soo gabagabeysay waxaan rabaa dhiirig inaan horay u socotay ee dadaalkiina sii wadin maanta maalin kale oo lamida oo saan u qurux badan in ka darajada برشده قنتي وعلمي قالك بارراي برواقي وحلق وهلا بحد شرفي مزاتي وحكاية نابه كل تاني ميها وحبرشده دي قمدك عم حيوك سمعه بدو ميها وحبرشده قول كامودو ايه والله بضوه وحيوهم بلي ايهان ارضوه ما انتك لكي بسيس هنوم لينا ايه inay tahay xaflad qurux badan sidaad u jeedaanba ay ku qalin jebinayaan ardayda qaybta caafimaadka ee jaamacadda Puntland madaxda jaamacadda Puntland oo ah jaamacad dadweyne leeyahay oo bareefad ahayn oo dowli ah soo saarista ardayda caynkaasna oo uga mahadcelinayna runtii waxaad barateen waa wax suuqayaal qofku waxa uu soo barto muhiimadda ugu weyn waxay tahay inuu ku shaqeeyo dadkiina uu wax taro suuqana ay taalo marka profession ama skill ama xirfad suuqa taalo hore aad kaga shaqeysanaysaan baad soo barateen meesha rag fara badan ee engineer warshad ay soo barteen oo wali ay la'yihiin waxay ka shaqeeyaan ama warshada ay ka shaqeeyaan idinku waa haysaan waxa ka shaqeeyaan waa wasaaradda caafimaadka ee Saahid Maxamed Cali gudoomiyaha wax degmada Gaalkacyo ayaa labadooda ardayda mar labaad waxaan leeyahay ardayda qalin jabinaysa ama se labelka ay qaadanayaan nooc raba haade in is inta waxbarasho ku ekaan oo kuma santiin dalkiina ku baranaysaan dadkiina la joogtaan waalidka la nooshiin caqabadaha markii loo eego banaanka loo aaday waxbarashada dhibaatada ay leedahay dad badan baa garanaya qofka marka banaanka waxbarasho loo aado aad buu u rafaad badan tahay laakiin marka dadkaaga deegaanka la joogtid gaar ahaan aad helaysid xirfadii aad u baahnayd waa idinku dhiirigelinayaa insha Allah inaad dalkiina wax ka barataan waxaan mar labaad iyo mar saddexaad bogaadinayaa jaamacadda Puntland University oo ah jaamacad wadani ah mar kastana u heelan inay soo saar ardo waxaan mar kale u hambalyeynayaa ardada qalin jabisay aad iyo aad ayaad mahadsantihiin waxa soo xiray xafiis tacniin gudoomiye ku xigeenka gobolka Mustafa Dere ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo qalin jabinta maanta ee 30 arday oo baahda caafimaadka ku soo biiray oo muddo dheer kadib maanta ay u suurta gashay inay mataqaana shahaadada ay helaan een waxaan leeyahay marka congratulations for your graduation today maanta turuntii safar dheeraa aad ku soo jirteen ma uusa dhamaan ee maanta idii bilowday waxaan aad ugu faraxsanahay inaad ku soo sameeydeen shaqo adag oo loo baahnaa hadii dawladda jirto inaysan ka sahlanaan lahayd waxaan kaloo ku faraxsanahay ardayda idin ka dambeysa role model aad u noqonaysaana inay ku farxi doonaan joodiga iyo dadaalka aad maanta halkan ku timaadeen waxaan maxamed Puntland TV Gaalkacyo
وتهيدا وديال وحينو سلسو قهرني قبقبا دي وركة دوني دا انتانا وركة قبقبا ينا ديفدنا حسوسي يوقار كم بدا قضبا دي وركينا وقوة وينا قدبي كحقينك قولها وكيلة دا بنتلان وكسو قندلك سعود عربية عيا همبالية ودرين مدا حوينها اللو دورتي جوبالان احمد محمد اسلان احمد مدوبي مسؤولين كتيرسان دولد بنتلان وكسو قندق مدا برانا وحيسو دوويين عيدا مدي وقدن بيه امام الكسو مالي لان وقوم قعونا قبل كسنا كواسيو وكسو بيري عيدا مدا بنتلان قلدا برانا وحاكدا عيبا نباح لغو تاقيلا يقو آنك عيدا مدا سيا كسو بيحين امام الكهر جيسا كنا دورتين اي كم من نغدان دولد بنتلان hay'adda wadooyinka Puntland madaxdeeduna waxa ay kormeer ku tageen meela ay wadada wadaagsan ciid ka xirtay si wax looga qabto dhibaatooyinka ka taagan wadadaasi ay ciid u xirtay gudahan dawadayaal warkii dunida oo idinkaga imaanayay Puntland TV xarunta dhexe ee garow aanu Cabdi Saax Xasan Faarax aan la socodsiinayay intaas ayuu inaga dhanyahay tan iyo warkan kan xigeenta ku kulmi doonana waxaan kaga tagayaa dawadayaal sidaas iyo nabadgelyo